gabadha ay qosleyso walaal lacag inoo baaneen walaa wax walba inoo baaneen bis just kali ma hayno baayay madkhana assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa idin salaami dhamaan asxaabtii khaliga mal kasto adduunka aad joogtaan wa anigu ayman amin muqal kala usbuu xisal ya maanta asxaabta sida ciwaankeena soo aragteen muqalkayga waa sidaasid horta sida caadiga ah asxaabta xumalana codkayga maanta si fasiix ina muqluusin sababta ay maalma waxaan keen inuu codkayga zaid u yaraado oo waliba aadan maqli weysan daas waa markaa waxaan isku dayay inaa codkayga kor aan u qaado si walba ahaato maanta waxaan rabnaa in aan ka hadlo dhacdo waliba dhacdadaasi tii maalmahaaneeti bulshada Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan sidoo kale hadii aan u soo gudubno social media waxa haysta sida caadiga ah Facebook sidoo kale waxa haysta TikTok hana ilaabna YouTube maala YouTube inta dhacdadaaneeti way haysataa si walba ahaato dhacdadaaneed maadaama ay haysato waxa aan rabaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ka mashquulsan yihiin in aan dareensiyo horta dhacdada dhamaantiin waa ka warheysiin in wiil Soomaaliyeed uu guway gabar Soomaaliyeed horta gabadhaasi Allah u naxariisto waxa waa insha Allah waxaan rajayn doonaa inay cadaalad hesho waxaan rajayn doonaa in ay cadaalad degdeg ah heli doonto inkastoo falkiisa hadda gudaha lagu jiro bulshada Soomaaliyeedna ay wada sugooyeen gabadhaasi cadaalad ay heli lahayd horta dhamaanteena waan wada aragnaa waxa haddii aneed socod wan arki karnaa wan dareemi karnaa laakiin dareenka rasmiga ee dadka dareemi kara waxa ay tahay dadka arintaasi ama dhacdadaasi ku dhacay gabadha dhimatay Allah u naxariistay waxay ka tagtay owlaad ay ka tagtay owlaadaasi Regina in hooyadooda ay la sii noolaadaan balse ma aysan dhicin oo Rabbi ma qorin dhamaanteena dhacdadaani oo dhacday waan maqli karnaa oo kaliya waana dareemi karnaa laakiin dareenka rasmiga ee waxa dareemi karo maanta ilmaha ay ka tagtay oo rajaynayeen in ay la noolaadaan hooyadooda macaan si walba ahaato hooyadooda Allah u naxariisto insha Allah waxaan rajayn doonaa sida markii horeba aan sheegay in ay cadaalad rasmi ah ay heli doonto okay taasi tii meel inoo dhig sidoo kale waxaan isla fiirin doonaa ilmahaasi maanta khiirada ay qiroonayaan iyo xanuunka ay dareemayaan insha Allah waxaan rajayn doonaa in aan la qaybsan doono markii horta muqaalka aan isla fiirino sawjeedin wiilkaaneeti waxa waa hooyadiisa waa gabadha la gubay waa ilaa Allah u naxariistay sidoo kale aad iyo aad u cishoonooyaa xanuun uu dareemooyaa xanuunkiisana dhammaanteena waa wada fahmi karnaa wiil yar ku dhawaad adi waxa umalanaa 12 sano ilaa 11 sano inuu ku jiro xanuunkaaneeti dareemaya waa fahmi kartiin hooyadiisa ka geeriyootay like you know isla markaasi waxa ugu soo dhacday walaal wiilkii hadda kor arkay hooyadiisu dhimatay dagaalka ee Falastiin ka socday oh my god walaal aad ugu xumaaday ha muqaalkan in ay dareen leedahay waxa ku fahmay muqaalka wendii kor ala soo dhigay waxana la gareysay 1,500 qofood waxaana comment ka soo bixisay 1,900 oo qofood waaw ciyaar ma waa dad aad iyo aad u fara badan wilibane fahmi karo maanta ilmahaaneeti dhibaatada haysato wallahi naftirkeyga markaan arko muuqaalkan aad iyo aad ugu xumaaday aad iyo aad aan ugu calool xumaaday you know waa ilma da'yar hadana maanta aanan ifka ku haysanin qof la bedeli karin hooyo waa qof aanan la bedeli karin hooyo cid lagu bedeli kara hawa yaraata ma jirto marka waxa waa anaga maanta hadii inta badan soomaali aana waalidiinteen waxay inoogu duciyaan markaan waddan kale aadeen oo kaleeta markaan meel kale ku safreyn oo kaleete in macnaha dadka meesha ku nool in ay inoo noqdaan sida hooyo iyo aabo oo kaleete mar walbaan ducada sida xumalana intiina badan waalidiinteen in aan ka maqalno marka waxa waa hooyo iyo aabo dad bedeli kara hawa yaraata ma jirto laakiin maanta alxamdulillah laakiin ilaaha macnaha ka jeclaaday ya halwax mishay kara uu dhaa markaaniid waa markii maxkamada la istaagsanay ilmaha la wareysanay dadkii fiirsaday ana xitaa waan fiirsaday wallahi insha Allah laakiin maadaama hadda dalkeena Soomaaliya sidii hore ay ahayn waxaan rajayn doonaa cadaaladda maanta qofku u baahan in ay siin doonto insha Allah haweena waa waxay tahay qolkii soo fraash asin waa maqnaay marka dib ka bacdi aan qolka soo galo
Oh my God. والله هرت أصحابته حواي. حنوك ما أنت أي دريمة يعني هدي عن دريمي لهن. مرة هرت المهنيت عدالت أهل لهاين. بلسة مخال كانت ريزن كلي أوصوخاتي وحيتاي. دمان تين أنا إن هو ده أنفع. هرت مخال كانت أنا لو أن أجان هرت سببت مخال كانت أوصوخاتي وحيتاي. دمان تين هدي أنا هاي. dad Soomaaliyeed aan wadan diin islaam aan wadan af Soomaali walaatnimo oo maanta isku sheegano dhig Soomaal ah isla badano ilmaaneed wax kale ma noogu baahno walaa cuntay noogu baahneen walaa lacag ay noogu baahneen walaa wax walba ay noogu baahneen bis just kaliya maxay noogu baahiyeen madxana in aan tusno in ay dadka dhashteen in aan tusno maanta hooyadeed Allah una xariistay naxariistay siin jirtay waan ognahay booskeeda ma bedeli karno laakiin ilmaaneed waxay inoogu baahan yihiin naxariistii hooyadooda ay siin jirtay maanta in aan siino sidaan ku siin karnaa sababta muuqaalkaani taa uu soo qaatay wax kale maano waa tii markii hore aan idin sheegay wiilkii dhaweed oo hooyadiisa ku dhimanaysa Gaza oo inta badan adduunka dhan qoraal loo soo wado qoraa qoraalkaasi taa lahay hooyadaada ma dhiman ee aniga ah hooyo ku ah qof gabar walbo commenti waxay ugu soo qorayeen aniga ahoy ku eh ha ciishoonin waxba ha dareemin by the way si walba ahaato maanta waxaan u baahanahay waan ognahay gabdhihiina maanta aad ay u naxariis badan yihiin sidoo kale dad dareen waxay leeyihiin hooyonimay leeyihiin waxay leeyihiin maanta xanuun aanan anaga dareemin kana hadii aan ragnahay oo ayaga ay dareemayaan yah waxaan rajayn doonaa ilmahaasiidii mar walba hadii ay dhacdo inaad wadada ku aragtid aan naxariis u muujisid hadii aadan awoodi karin xataa ina wax siisid ya ina madaxa ka dhunkad aad sharaftid maadaama aad tahay gabar Soomaaliyeed oo ilmaasiid hooyo aanan haysanin wili ba dhacdadan aadkii aad ku xanuun badan ku dhacday maanta in aan tusno hadii aan Soomaali nahay in qof ba dhunkaaneeti ugu tagin ya waa dareemi karnaa qof aad jeceshayn waa dhunka ka tag laakiin waxa laga yaabaa booskooda ama in aan ilmaasiid qalbiyadooda aan jecel fara badan aan siino sidoo kale tan aan siino naxariis aad iyo aad u fara badan by the way waxaan idinka codsanayaa waxay tahay waan ogaa maanta aniga waddanka ma joogi laakiin hadii aan joogi lahayd waxaan si lahayn naxariis aad iyo aad u farxad badan sidoo kale jecel aad iyo aad u farxad badan laakiin maanta waxaan nasiib u yeelatay in aad aragtid ilmahaasi hadii aad waddada ku aragtid waxaan ka codsanaa in aad xaaladooda weydiisid caafimaadkooda ay weydiisid siday ku nool yihiin dhammaan ay weydiisid aad tusid naxariis halaya markaasaytii in ay qulubtooda ama in adduunkan hadda ifka ay saaran yihiin in ay ku noolaadaan farxad inay ku noolaadaan dadka ay dareemaan
dadko dhan inay wada jecelin muhiimad waxa waa wan dareemi karnaa maanta wiilki yar xitaa waxa jiray wiil yar oo meesha taagnaa asigan aad u daayaraa kabar maanta qasnaan inay ku dhacday hadii la siin waa jecel hadii la siin waa naxariis muxuu ku noolaanaa soo ciqaab noloshiisa ma ciqaaba sidoo kale murug mu ku noolaanaa laakiin murugadaasi maanta anaga dad islaan ah anaga soo magac Soomaali isla wadano insha Allah hadii aad wadada ku aragtid waxa rajayn doonaa inaad farxad u sii doontid kalgacayl aad u muujin doontid yaa sababta aan soo khaatin muuqaalkaaneeti reasonkaasi waa weliba sidoo kale waxaan aad ugu codsanaa gabdhaha Soomaaliyeed hadii aad nasiib u yeelataa inaad ilmahaaneeti is aragtaan aad farxad aad tustid madaxa aad ka dhunkadid jacayl fara badan aad tustid si ay u dareemaan in bulshada Soomaaliyeed yaa ay jecel yihiin ilmahaaseeti أو فيرين إن خويل قبيل كاسي تعيك سوجينا لكن درين صومال نمو إيه درين إسلام نمو ولا تنمو وموج أنت أستنى حويجها عطسي أما إن المهني تي ما أنت لبعت تقول عذي ما حسته كلا وحان أهاي قف كدرين ماي ولب مخالك سدا إذن شيء جب ولكي فلسطينيان كأها أو هودي سكلي ما تيدت كلمان أو أي تسين إن أي هاي ضوضة معن بوسكودا أي أبوحيان baydi waxaan gaana xarjeen doonaa insha Allah in aan ilmahaaneeti marnaba ay ciishoonin in aan tusno jacayl farabadan in aan tusno naxariis farabadan baydi waxa waa insha Allah waxaan xarjeen doonaa taasi aan waxa ay ahayd fikradeeda ay ahayd madama hooyadooda ifka ay ka tagtay anaga inaan booskooda buuxino insha Allah ya dadkii buuxin doona mana qan karniye laakiin insha Allah waxa xarjeen doonaa dadkii siin doona keerin farabadan insha Allah muqaalka xigta kuma xigta bas bas barqaad ma insha Allah bye bye.